xamuuraddu waxaan u fahmay inay waxaan ciddiyaha dumarku ay marsadaan asal ahaan xaaraan maaha haddaanay dhib kale aanay lahayn laakiin dee laba arrimood ba waa in layska ilaaliyo weysadii way celinaysaa oo sidaa dee fiqiga ku dhigateen shuruudda weysada waxaa ka mid ah inaanu jidhka marsanayn wax gaadhaya wax diidaya biyuhu inay gaadhaan marka wixiina waa rinji marka maalmaha gabadhu ay tukanaysa dee salaaddu ay ku waajibtay haddii ay marsato iyadoo marsan ay ku weysaysato dee weysadii aan siximayso weysadii haddaanay ansixinna dee salaaddii aan siximayso ata waa in lagu baraarugsanaado.